هلتانك هوبك أي قلبك أي مهم واحد دولة الصومالية سياسيه فن أجودة واجبات كذا وحكى له وزارها ومرك على عدي إن دولة فدرالك الصومالية كجو أنت ينسبه حذا لو جورمده ذاتك أي مصيبة دان ساميسي إن واجبات كذا سبه حذا وقصوا بحده مرك اعتماده معرين تاي حكمين تهوبك سيان إجعم قلدن وجلين دولة فدرالك الصومالية هتنجرتها أي دلالة دي وجودن بيسع ونقبتين تلو قادة يحوجسي تن يصنت كهره وجودن بين دلالة دا سيوح النقدين كو مير دال اه كودي بشان ديسمبر اي سنه يعني كجرنا 2023 دولده الصومالي حكومه علينا يسار دمان حبناها غولها امانك قرمد ميدوبي عودكاسي مهمكه الصومالي ام المرغي وحانا دولده فدرالك الصومالي سدو كلا كغوان اني واجبات كده سيبو خدو غسو بخدو marka itimaado maareenta iyo xakamaynta hubka si aanay gacmo qaldan u gelin in somali laga qaado cunqabteenta waxa la socda faa'iidooyin badan oo ay kamid yihiin ko la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amaanka Soomaaliya waxay la daala dhacaysay caqabado badan oo dhanka amaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha hagjirka ah sida al-shabaab ee ku xiran shabakada argagixisada caalamiga ah sida al-qaacida dawladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah si ay si hufan ula dagaalanto khatarahaasi oo ay u sugto amaanka xuduudaheeda labo difaaca qaranka qaadista cunqabateynta hubka waxay dawladda Soomaaliya u sahlaysaa إن الدستور العصري صح إذا ما ذي ذا إذا ما ذي ذا قلب كسيدا تاس أسر وقاعد يسا أود أي أولى ذا إن الدفاع ذا ما ذحبنا عن ذا إن ماذا الأولى ذا ذلك سدح ذلك أنا بدي حصل أنت هل تانك هبك أي قلبك أي مهم واحد دولة الصومالية سياسيه فن أجودة واجبات كذا سو جدا أمني جاي سلمان كان إذا ما ذا أدمس وقالوا وريك أمني جودة ذلك أفر رقم كلينتا شرعي جاي حكمين تحدودها waxa kale faa'iidooyinka qaadista in ay cunqabateynta ay la socoto kamida dawladda Soomaaliya inay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabeyn lahayd hay'adaha sharci fulinta si ay xuduudaheeda uga ilaaliso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah argagixisada iyo khataraha kale ee caalamiga ah shan dawladda sida iyo dawladnimada xoojinta awoodda dawladda Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga waxay laga maarmaan u tahay dadaalka ay ugu jirto hirgelinta maamul xasiloon bixinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha leh waxa ayna xusid mudan in golaha amaanka sidoo kale meel mariyan qaraar kale oo gaar ah cunqabteen dhanka hubka ah ku soo rogaya kooxaha argagixisada sida al-shabaab markaan qodobkaas ka gudubno shalay amaba xalay waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud kadib markuu ka soo qayb galay shir madaxeedkii caalamiga ahaa ee qaramada midoobay isbeddelka cimilada adduunka kaasoo ka dhacay magaalada dubai ee dalka imaaraadka dalka isu taga imaaraadka carabta khudbadu halkaasi madaxweynaha ka jeediyay shirkaasi caalamiga ah ee COP28 waxa uu madaxweynaha ku soo bandhigay saameynta xoogan ee ka soo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xoogan ee ku socda cimilada sidaad la socotaan Soomaaliya waxa ku dhuftay roobab iyo daadad ka dhashay El Nino in ka badan 100 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen dad gaaraya 2 milyan iyo barna waa ay saameeyeen waxa ayna jirta barakac aad u xoogan oo gaaraya ilaa iyo 1 milyan iyo bar oo qof dawladda waxay markaa lagu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda ay xaaladan la soo deristay iyadoo dhanka kalena hay'adaha dawladda oo kaashanaya ururada caalamiga si xooliya u wadaan gurmadka loo fidinayo dadka ay masiibadan ku dhacday Soomaaliyeed waxaana si darra ah in weli ay socdaan fatahaadahaasi inkastoo dadaal badan ay socdaan haddana waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka cimilada adduunka isbeddelka ku dhacaya ay la timid oo El Nino ay ugu weyn tahay qodobka kale waxa ku saabsan yahay booqasho oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubaland socdaalkaasi oo muddo dhowr maalmood qaatay waxa muhiimadiisu ahayd wasaaraha diirada uu ku saaray kormeer gurmadka loo fidinayo kumanaan qof ay waxyeeleeyeen fatahaadaha dalka ka jira oo sidaad ogtihiin ay jiraan kumanaan qof oo kasoo cararay ama kasoo barakacay deegaano badan oo goboladaasi ah soona galay magaalada Kismaayo halkaas oo dawladda iyo dawlad goboleedka Jubaland iyo hay'adaha gargaarka ay isku dayayaan in ay gargaar gaarsiiyaan ama gurmad u fidiyaan waxaa kaloo wasaaraha oo markaa la cadeeyay in dawladda federaalka Soomaaliya ka go'an tahay in si buuxda loogu gurmado dadka ay masiibadan saameysay wasaaruhu intuu halkaasi joogay waxaa kaloo booqasho ku tagay degmada Afmadow oo ka mid ah deegaanada sida aadka u aafeeyeen fatahaadaha waxaa kaloo intuu wasaaraha uu ku sugnaa magaalada Kismaayo xariga ka jaray dhowr mashruuc oo dowli ah oo loogu talagalay xoojinta maamulka iyo dowladnimada Soomaaliya dhanka kale qaybo badan oo dalka ka mid ah waxaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka
ay ka wadaan howlgalo military oo lagu baxsanayo qabaarishta kuwaas oo guulo badan laga soo hooyay howlgalka ciidanka xogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ka fuliyeen tuulada kilo bacaad oo 80 km dhinac koonfur galbeedka xigta deegaanka halkan ee gobolka hiiraan ayaa waxaa la xaqiijiyay dilka qabaarish tiradooda gaaraysa 60 waxaa kaloo ay howlgalo guulo leh ay ciidamada iyo shacabka ka fuliyeen gobollada bay bakool galgaduud hiiraan iyo shabeelaha dhexe dowladda federaalka ee soomaaliya waxay shacabka la wadaagaysaa in howlgallada ka dhanka qabaarishta ay sii socon doonaan lana sii xoojin doono iyadoo weliba ay haatan jirto fursad ah marka soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka in tayeynta ciidamadan ay la socon doonto taasina ay qayb weyn ka qaadan doonto ciidamada tayadooda ay sare u kacdo islamarkaana howlgallada la fulinayo ay noqdaan kuwo guulo badan laga filayo isla dhinaca arrimaha amniga bishan aynu ku jirno 12-keeda waxaa magaalada new york ka dhacaya shir madaxeed caalami ah oo arrimaha amniga looga hadlayo oo soomaaliya arrimaheed looga hadli doono oo ilaa iyo 26 dal ay ka qaybgeli doonaan lana filayo in soomaaliya halkaasi go'aamo aad u wanaagsan dhinaca amnigeeda la xiriira ay ka soo baxaan gaar ahaana howlgallada socda iyo mustaqbalka amniga ee soomaaliya iyo sida ay noqonayaan qaybaha ciidamada ee soomaaliya iyo howlgalladooda intaba ugu dambeynna dowladda federaalka ee soomaaliya waxay weli sii wadaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga magaalada muqdisho oo haatan muddo laga joogo sanad horumar weyn laga sameeyey sugidda amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda ah waxaan u mahadcelinaynaa shacabka soomaaliyeed oo mar walba taageero la garab taagan dowladda iyo ciidamada la'aantoodna aysan suuro gasheen horumarka wanaagsan ee laga sameeyey xoojinta xasiloonida caasimadda waa mahadsantiin masha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filigteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121